kadib markii bishii 19aad ee sanadkii ina dhaafay ay golaha deegaanka Burco go'aamo ka soo saareen gaadiidka jaadka soo geliya gudaha magaalada Burco iyagoo ka jawaabaya cabasho dhibaato ay sheegeen inay gaadiidkaasi ku hayaan bulshada qaybaheeda kala duwan go'aamadaasi oo la sheegay inay hirgelayaan bilowga sanadka cusub ee 2020 waxa bishan 19aadkeedii warbaahinta la hadlay xogayaha fulinta isagoo sheegay inay amrayaan ganacsatada jaadka ku dhaqanka go'aamadaasi walaayaasha qaadka ka ganacsada magaalada Burco keena inay awaamirtan u qalaan oo ay fuliyaan nimanka jaad walaayaasha geerashka weynaanu u kireynay ee wadada barbare magaalada laga soo gala ah kontroolka marku soo soo lafeeyo geerashka ku leeyahay balse waxa arintaasi ka dhashay khilaaf soo kala dhexgalay dawladda hoose iyo jaadleyda iyadoo gudaha magaalada Burco saaka lagu dhex arkayay gaadiidka jaadka oo ay saaran yihiin rag qoryo ku hubaysan kuwaasi oo si xawliya ku maraya wadooyinka maayirka magaalada Burco ustaad maxamed yuusuf cabdiraxmaan murad oo uu weheliyo maayirka xigeenka degmada Burco oo dhacdadaasi kadib warbaahinta kula hadlay xafiiska dawladda hoose waxa uu soo bandhigay hanaanka muranka dhaliyay ee gaadiidka jaadka iyo golaha isku diidan yihiin isagoo caddeeyay in gaadiidkaasi ay si qasab ah gudaha ugu soo galeen magaalada balse arrintaasi ay tallaabo ka qaadi doonaan go'aamadii golaha deegaanka uu soo saaray waxaa ka mid ahaa in baabuurta qaadka sida ee magaalada dhibaatada badan ku haysa haday tahay mid caafimaad iyo haday tahay mid xaqii suuqa iyo dadkii iyo ganacsigii iyo baabuurtii oo intaba ay halis ku hayaan dhibaatooyinkaas faraha badan le markii la eegay waxaa la isku haystaa waxa aanu marsiin weyne magaalada qaadka markuu soo gelayo gaari qun yar ha socdo hoonka ha ka daayo sida baabuurta u soconayso ha u socdo meeshu soo maraya waa dhakhtarkii weynaa waa iskuulladii golaha deegaanka degmada Burco wuxuu go'aansaday baabuurta qaadka soo gelisa ee magaalada ku marta sida xawliga ee hoonka argagaxa leh ku tumaysa ee aan dhakhtar eegaynin ee iskuul eegaynin ee suuq eegaynin cidnaba u tolaynin in loo sameeyo xero qaad oo baabuurta ka imanaysa galbeed qaad ka keenaysa ee qaadka ku rogaan waxaan ku qasbanahay inaynu fulino go'aamada ka soo baxa golaha deegaanka degmada Burco waxaa dhacday saaka in qaadoolihii magaaladii ay ka sameeyeen arrin aada u xun oo aada iyo aada fajac u yeelatay oo haddaan si maaragtay heer qarana wax looga qaban ay noqonayso fashil ku yimaada nidaamka maamul ee gobolka jira waxay sameeyeen in ciidan maleeshiyaad oo maleeshiya beelada mid waliba soo qaata soo kaxaystay nin kasta oo maaragtay qaadwalaahiba uu maleeshiyaad soo kaxaystay baabuur ciidana la soo buuxiyey magaaladii qaadkii lagu dhex mariyey istabtii la soo jiiray bilayskii la jiiray aan cidnaba loo joojin waxaan u sheegayna sandaqa dambe oo toonka magaalada ku taala iyo kabar dambe oo laamiga soo galay inaanu jiri doonin geesta kale ustaad maxamed yuusuf cabdiraxmaan murad duqa caasimada labaad ee somaliland waxa uu soo bandhigay cashuurta kasoo gasha degmada jaadka iyo dhibaatada uu bulshada ku hayo annagu haddaan nahay dowladda hoose degmada Burco cashuur kama qaadna qaadka gaariga dhan ee sida 4,000 ee marduuf sida waxaan ka qaadnaa 9,000 iyo waxaan dhaamin oo lahan waxaa laga yaabaa 4,000 ee minjood 7 marduuf 6 marduuf ilaa 2,000 oo minjood baaga ay ku jirta waxaan ka qaadnaa 7,000 oo shilimaan ka qaadi jirin xashiishka 7,000 waxa keenana waa qaadka maayir ku-xigeenka degmada Burco maxamed xasan jaama xoday ayaa sheegay inaanay jirin wax cashuura oo ay ku kordhiyeen jaadka gaariga 200
كيلومتر كوكس عني مجالد الحية ذا مريه وحاليس وياهي إنه تشيله ومدن وأنا لقى كبان كرين عدنا إنه إما كوحنا دامين إنه هرمر كوكس ماين إنه لبت كإل علينا إنه أن ندي إنه إن هل كايجو مساجد كصوت درير لا بقول قف جارجو ذا مرانا وضد كير هبر عوي عدنا وش غني نارو وياه أذبنا وحنا إن ما أنت عارين تحسي عدعو نمن كقاد ولا ياشا هي mulkiyaasha qaad wala abaana masuuliyadda qaaday inkasta oo aan wax war ah kasoo bixin ganacsada chaadka hadana saaka jidadka burco waxa lagu arkayay gaadiidka chaadka ay saaran yihiin ragga ku hubaysan qoryaha kuwaas oo si xawliya ku dhex maraya wadooyinka oo maxamed matan gabal ah maxamed moto sahan tv burco